السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهيك قاليقة هو وراشين حمد علي محمد هلك أنا ولا سعتنا وحمد حالي channel اسكسو نقد وناكسن مال وناكسن ما أنتو حايدين وذا مقالدي معانكي أو تلقى إيدا إني قبلها كفايدة استان أو ولي بس سيمبل كاها أنا نوبهني وحفورنا لقلي وحدي بلو مرتون عن هين هذا هلكان waxaan ku haystaa waa digsi is waa faaruq digsi nadiif ah oo soo dhaqday halka ay ugu jiro iyo qaadadaas okay waxaan ku soo shubanayaa caanaha aan isticmaalayna waa caanahaas waa laba xabo oo caano ah midna koobka aan ku jiray midna koobka kuma shubin hadda kana hortiina ku furo waxaan ugu talagalay in aan aragtiin ani caanaha aan isticmaalayo waa caanahaas waa caano loo-aad caanaha oo adiga haystid aad isticmaali kartaa okay kuukarka waan shiday waa caanihii waxaan ku soo darsanayaa sokortii 1 2 3 4 qaado oo sokor ah waxaan ku darsanayaa cornflour ama warango sida adiga u taqaanid alaabtan waxa way waa wax yar oo fudud oo maxay ahayd hadda u sameeyay ilmahan aad u jeclaanayaan simbalna ah ana kaga maarmaysid macmacaanada kaleeto labo waa 3 qaado oo aad u buuxdo bahashan qaadadan marka kuma walaaqi doono waxaan u isticmaali doonaa kana u isticmaalaya isaga si fiican ugu walaaqayo waxaan ku darsanayaa vanilla isticmaalayna waa midaas dadku waa shidan yahay wax kala kuma darayno sokortii iyo cornflour waxaan ka rabaa kastar inuu ii noqdo waxa dambe oo ku sameyn doono nadiifa ka arki doonto insha Allah marka sokortii iyo kastartii iyo cornflour iyo caanihii iyo vanilladu waaye intaas bas aan ku soo karinayaa marka intaan soo hagaajiyo aan dib u soo noqonaynaa insha Allah marka asxaabay waa kana kastarka saan u kare waa sokortii vanilladii caanihii iyo cornflour sidaan uu noogu kare had waa diyaar sidii aan rabo yahay faanteen wax kale oo ku daray malahan isla socod wanaagsan marka waxa ay tusaa hal mar weelash aan ku hagaajisan rabo marka asxaabay kastarkii aan karsanay waa kana halkaan noogu jira halkaanna waa koobab plastic oo ayagoo saas aan soo iibsaday hatta daboolay leeyihiin marka waxa aan ka damacsanahay oo ka sameeynayo muuqaalka ha iska kala gooynin dhameystiro ada arki doontid dib ay ka fahmi doontaa lama buuxinayo cabirkayga waa qaadadaas ani qaada halfkeed aan mid walba ku soo darayaa mid walba waxba u dhiman oo u dambeeyo marka waxa aan ka sameeynayo kulli idaaba ka heli doontida waa huba inaad ka helaysid adiga degdegin ha iska boobsiinin faanti kastarkana iyo kugu yaraanin waa inay qayb ku harta aad dibka isticmaashita dhaweyto وجدا أنا هذا كستر إيهار كستر كيس إيهار دي بان كاستعمالها
intana waa kaasa koobka soo soo gaajistay marka saan fridge kan gelina wax yar aan dhigaa kuleelka faraha badan ka baayo markuu cabaar kuleelkan ka bao fridge ka gelina qaybtii labaad aan ku hagaajin lahaa aan sameeyna hadeertaan isla socod wanaagsan hadda waxa soo saarta halkan qaybtii kastarka waa xareysanay kastar labaad aan sameeysanayna marka kastarka labaadna soo sameeysanayno isla socod wanaagsan waa digsi eber ah waxaan u soo shidanayaa marka horeeto dabka okay hada aragtid dabka waa dinsan kartaa dib ka shidan kartaa wax weyn ma ahan mastimaana shidid mango juice waa mid ka diyaarka ah mango juice ka diyaarka ah waaye asaga caano ma isticmaalayna qaybtan caano ma isticmaalayna waxa isticmaalayna mango juice waa hal qaado iyo half kastar ah laba qaado xitaa iska dheh mangaha asaga macaan ma aha oo sokor leh sokor badan ma ku darsanayno qiyaastii hal qaado sokor ah ku darsanayna waxaan isticmaalayaa waa chili orange waaye marka isticmaalayo chiliga ma wada isticmaal dooni qayban ka isticmaalaya waxa kale isticmaalaya agar asagana waxaan ka isticmaalaa qaadada teaspoonka kaaska waa shiday asagana waa kaasa wuu burburay marka waan karinaynaa waxaan ku soo daraayo waa vanilla waxaa la rabaa inuu kastarkaaga saas isku jiijiido maalmaha casuumaada hada maalinka oo maxay ahayd jimcaha ama axada xaafadaha la joogo lagu wada sheekaysto ilmaha iyo xaajiga iyo xaaska kulli ma sha Allah waxaa idin dhahay waxba lagama qaban karo sheekada waxay isku tahay dhiin waxaan soo hagaajistay geedahaas waa non-stick qofka u baahan san weeyaan ka soo gatay day to day carwada ku dhagan sidaas inta ugu soo hagaajistay fridge kan gelinayaa ka soo bixiyaa isku soo noqonayna insha Allah marka asxaabay waa kana kastarkii qaybtii cadeed iyo qaybtii oo mango-ga ahayd fridge ka aan gashanay way nooga soo bixeen hadda marka waxaan rabaa inaan idin la wadaago laba xabo maadaama sida u karsanayna aan aragteen labadan xabana waxaan rabaa sida aan iskugu habeysanayo inaan ila aragtiin insha Allah waa kaasa waa ka bixiyay okay saana u soo qaaday okay maxaa u jeedin dhexdan ka dhigay halkan waxa ku soo shubtay kastarka qaybtii iigu hartay digsiga oo idin dhahaya daay ha iska wada isticmaalina dibaa ka isticmaalaynaa marka sidaas oo kale haday kaaga halawdo saasaad leedahay caagadaha marka dabool ay leeyihiin markaas u hagaajisato oo isku design garaysato orange iyo white daboolkiisa dhac ku siisanay fridge ka u sii gudbinay
واكنا كستركيني سيداس قروحدا بدن uu noogu soo baxay ma sha Allah tabarakallah waxbana laga ma qaban karo hadal waa ka dhan yahay dhadhankana idinka hubo tijaabiya soo isticmaala marka wax ka soo faa'iideena commentiga idinka waxa idinka sugayaa sida aad igu soo mahad celisiin insha Allah biidhnillah alkareem commentigiina waa ii dhiirigelin waa igu dhiirigelisiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan amar walba ii dhiirigelisiin sidoo kaleeto like-ta subscribe-ta share-ta yaan iga iloobin waxaan ahay walaashiin oo idin jecel mar walbana idin ah daacad inay idin farxad gelisana jecel hala suuqa soo darahay comment iyo like iyo share iyo subscribe intaba alaabtaana soo tijaabiya ka war doona waa arki doontiin kulay testi ana idinka hubo muuqaalku waa u jeedin indhaha waa idinka daaqay ina kaamirada ka dhexdhadhaminaysiin aad u jeclaan lahaa waxba laga ma qaban karo sheekadan laki xaaji waxay tiri sheenadan shucaaca ka weyn marka waxa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh